gudoomiye ku-xigeenka xisbiga kulmiye dalka Ingiriiska Naciime Xuseen Jaamac ayaa sheegtay in siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba aynu aaminsan yahay Soomaali weyn iyo sidoo kale inaan weli ka tanaasun fikirkiisa ah midnimada Soomaaliya. Waxay ku baaqday xukuumadda Soomaaliland in la xisaabtanto siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba. Waatan iyadoo arrimahaasi arrimo kale faahfaahin ka bixinaysa. Niman xisbiyada ka tirsan oo ugu weyn yahay Ismaaciil Buuba waxaan maqlayay asagoo la Soomaali ma kala go'ayso. Waxa weeyaan Soomaaliland haddii og yahay aan jecelahayna inuu og yahay qiimaha Soomaaliland inagu fadhida inay qiimo weyn yahay waddankeennii dhan iyo dadkeennii oo dhan inay ku dhammaadeen intana wax yar oo imika la keenay oo ku timi qasab iyo dhiiggii ummaddeenna oyna calankaa ka hayna dad dhan aragtidoodii inaanay dadka Soomaaliland maskaxdooda caayin oo aanay ka soo qaadin istubur aanay ku ciyaarin dadka noocaasoo kale waxaasoo kale miindhiyaha marinayana waxaan ka codsan lahaa dowladdu inay sharciyo ka soo saarto oo la ogaado xisbiga waxaasoo kale ku shaqale in la dabagalo inay ogaadaan kontaktiga any kontaktiga waddanka soo galaya meelid Soomaaliland ku ah inaan Soomaaliland gudaheeda lagaga sheekayn oo aanu noqonin ambareelle u jooga halkan Soomaaliya amba meel dhacday oon waxba ka jirin oo wax shaqaynahayn in dadka Soomaaliland maskaxdooda lagu ciyaaro I believe anigu inuu ninkaasi Soomaaliya aaminsan yahay Soomaaliya aan jirin oo magac jiray ahaa laakiin haddeer aanay jirin inuu ninkaasi aaminsan yahay asaga iyo rag badan oo waddani ku jira oo burburka Soomaaliland mooyaane aan ka shaqaynin positive-ka Soomaaliland waxa fiirisaan eega meelaha midiyahoodu ku jiro wax positive ah oo Soomaaliland leedahay oo ku arkaysaan ma jirta xisbiga xisbiga hadduu xitaa saxan yahay waxa jira dad badan oo aan daka fara oo ku jira xisbigan marka Buuba haddaan u soo noqdo waxa weeyaan asagu waddadiisa saxda ahayd buu ku jiraa oo weligiiba Soomaaliland uu kaga soo horjeeday laakiin lalama xisaabtamin waxaan idin odhan lahaa aan waliba dowladda aan odhan lahaa in lala xisaabtamo dadka noocaas Soomaali wax la yiraahdo ma jirto Soomaaliland is Soomaaliland markaas cidda isku imanayso asagu ka hadlayo isu keenayo hisnatig cid isuma keeni karo laakiin wuxuu rabaa Soomaaliland sidii uu ka oos uga sameyn lahaa waxa imika la sheegayaa dhalinyarada Soomaaliland oo fara badan oo koonfur la qabadsiiyey oo haddeer lala yahay asaga iyo niman badan oo koonfur jooga inay responsor ka yihiin oo dhalinyaradii Soomaaliland lala iyo meel ay qabato dadka in lagala xisaabtamo weeyaan waxa weeyaan golahan baarlamaanka iyo deegaanka ee isku sidkan waqti dheer bay waddanka joogeen ay maxaa dhahay halkan fadhiyeen adduunyadu waxay u baahan tahay oo la sameeyo 5 sanaba inuu jeenjimaado oo wax cusub soo galaan amba dhiig cusub la geliyo amba de program cusub oo waddankii soo galo qofkani facekiisii bedelo qof cusub uu yimaado dadka markaas innaga waad aragtaa intaas oo sanadood bay fadhiyeen inkastay wax qabteen haddana bulshada Soomaaliland habi kuma aha golaha deegaanka iyo baarlamaanka labadaba waxaan jecelahay laakiin ambas aan rajaynayaa inay sidii loogu talagalay kol haddii xisbiyadii qaranka iyo maxaan idhaahdaa la isla qaatay bulshadii Soomaalilandba inay ku dhici doonto haddii dhinac kasta laga wada ilaashado sidii loogu talagalay inay u dhici doonto horta maalin dhow toole waxaan maqlayay madaxweynaha qaranka inuu yiri maxaan dhahay dadka laga tirada badan yahay iyo haweenkaba in laga bixinayo dhaqaalihii loogu talagalay maxaan dhahay inay bixiyaan taasi waxa weeyaan dumarka iyo bulshada maxaan dhahay qaybteedan kalaba inay u fiican tahay guulo ay ka gaadheen madaxweynahan ugu hambalyeynaya deegaanka ee Soomaaliland ee weliba Hargeysa golihii abid ugu liitay weeyaan ee Soomaaliland soo mara Hargeysa maroodi jeex dhibaatada jirta kuwii ugu xumaa ee noocaa sameeyaba istiil la taagan waxaan idin leeyahay 24-ka nin ee Soomaaliland imika Hargeysa ka sharaxan ee hore u joogay hal nin iyo